magaalada muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyay aqoon iswadaarsi looga hadlayay tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha oo muddo laba maalmood ah ka socday magaalada muqdisho barnaamijkan ayaa muhiim u ah howlaha hortabinta u leh dowladda ee la xiriira arrimaha bulshada sida horumarinta aqoonta xirfadda iyo caafimaadka bulshada si loo helo bulsho wax soo saar leh barnaamijkan ayaa looga gol leeyahay isbeddel dhab ah oo dhinaca arrimaha bulshada yareynta faqriga abuurista bulsho leh horumar loo dhan yahay iyada oo loo marayo barnaamijka kobcinta karaanka aadanaha intii uu socday aqoon iswadaarsigan ayaa waxaa looga hadlay caqabadaha ku horgudboon barnaamijkan jihada la aadayo daadejinta iyo dhammaystirka barnaamijkan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maxamed shire ayaa ka hadlay gabagabada shirkan maanta halka waxaa inoogu soo gaboobay shir socday laba maalin oo aqoon iswadaaris ahaa kaasoo ku saabsanaa tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka tiirka ayaa waxay isu keenayay hay-adaha dowliga ah wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee ka shaqeeya arrimaha socialka oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha waxbarashada caafimaadka dhallinyarada tamarta iyo biyaha iyo hay-ado kale dowli ah halkan waxaan isugu keennay labadii casho ee lasoo dhaafay khuburo ka wada socday hay-adaha dowliga ah oo markaa qeexayay jihaynayana qaabkii u dhaqangelahaa tiirkan arrimaha bulshada iyo kobcinta karaanka waxaad ka waraysaan inaan ka shaqaynayno qorshaha isbeddelka qaran ee shanta sane ee soo socota wasaaradda qorsheynta oo hogaaminaysa qorshahan ayaa mar walbaahi waxay diyaar u tahay inay la shaqeydo hay-adaha dowliga ah haddii aan lahayd wasaaradihii iyo haddii aydin hay-adihii kaleta iyaga ah wadaagta lahaa barnaamijkan maanta halkan inoogu soo gabagabay si fiican ayuu inoogu soo gabagabobay si fiican ayuu noogu qabsoomay waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo marka inaan dib dambe aan u howlgalno sidii aan iskugu keeni lahayn maamul goboleedyada oo la aadi doono laga soo shaqayn doono dibna aan iskugu laaban doono tiirarka kaleeto ee ah kuwa dhaqaalaha ah kuwa tiirka cimilada ah iyo tiirka dowlad wanaagga la yidhaahdo iyagana dib ayaan u qaban doonaa laakiin maanta labada casho ee noo socday oo aqoon iswadaarsiga ahaa si fiican ayuu noo soo gabagabay aad iyo aad uda mahadsan tihiin qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ayaa iyagu waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka doodeen ee la xiriira kobaca karaanka aadanaha waxaan rajaynaynaa in kulankan uu noqdo ama aqoon iswadaarsiga inuu noqdo meel maradhal ah hay-adahaasi ku soo bandhigaan baahiyaha ay qabaan isla markaana ku sheegaan horitabinada muhimka ah ee ay tahay in lagula shaqeeyo qorshahanina uu noqdo meesha maxaa la dhahdaa isku xiraysa soomaalida oo dowladdoodu ay wakiil ka tahay iyo saaxiibada kaleeto ee maxaa la dhahdaa dowladda caawiya si adeega dadweyne loo bixiyo oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo xirfadaha iyo shaqo abuurka iyo caawinta maxaa la dhahdaa ama sida loo caawin lahaa dadka nugul ay ku jiraan haddii ilaahay yiraahdo doodo fara badan baa la yeeshay doodo wax kool ah maskaxshiil fara badan iyadoo goobo goobo laisku qaabeeyey sector sector sectorka biyaha khaasatan waxaynu yeelanay doodo miradhal ah doodahaasoo inta badan ahdaafteeday ahayd waddanku xaggee u jahaysanayaa shanta sano soo socda annagoo gundhiga ay noo tahay ujeedooyinka fogfog iyo awaamiirta ay nagu siiyeen madaxda qaranka khaasatan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mawduucan isaga caafimaad tusaale ahaan caafimaad marka laga hadlayo dadka caafimaadka aqoonta u leh hadday yihiin bulshada rayidka ah hadday yihiin hay-adaha ka shaqeeya hadday yihiin cid kasta oo ku lug leh oo aqoonteeda leh wasaaradda dadkii khubarada ahaa ay wasaaraduhu haysteen ayaa lagu casuumay si dood tafatiran maxaan ku dhahaaye aqoon ku salaysan maxaan ku dhahaayey sheebgarayn karaysa mustaqbalka dalka iyo dadka soomaaliyeed ku aadan adeega asaasiga ahaa ee bulshada waxaan shalay iyo maanta markaa ka doodaynay heerka bulshada soomaaliyeed ee hesha adeega caafimaadka loo dhan yahay halka laga qaadi karo oo ah 27 halkee la geyn karaa waxaan isla garanay meeshii la geyn lahaa shan sano kadib hadduu ilaah yiraahdo waxaan rajaynaynaa in talooyinka khubaradu ay halkan ka soo saaraan ay wax badan ka bedeli doonaan nolosha hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan bulshada soomaaliyeed marka la gaaro hadduu ilaahay yiraahdo 2029 xogeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha kamaal guutaale ayaa soo xiray tababarka labada maalin ka socday muqdisho runtii aadaan ugu faraxsanaa exercise-ka la sameeyey it has exceeded our expectations runta markii laga hadlo annaga iyo wasaaradda qorsheynta waa welwelsaneyn madaxaan leenahay maalin kasta su-aalana weydiiya
NTB دي هالكومرية مالك سمح الله وين ويدسا لكن رنتي إنرجيجا يو رنتي ضد كان رجوا هالكان إلى مساكن لفدي إلى شلة لفدي إن ضد سدح بقول أفر بقول شم بقول قف أي مالان أي موجان إنرجيجا أي موجان ربطان كان إن رنتي أي موجان أو إن أرنتان محل هذا سيريس لقى نقضه لقى الشقيو أجاسمياش أي مالان فريستان أيو أي ليد جريان رنتي وقف أحسن أنا أوفر أحسن هاي هذه رنتي أي أن فرجينا إن إلى ديسمبر بروسس كناصة ميسن وزارة قرشين تهرمت كنوعتها هاي إن سي أون تايم أو صعدانه هدو إلى هذا قرش قرن وريلي ترانسفورماتيف أه سبدل كأي ملاحظة إنه أي رنتي أي يكون محلي هذا أي كتامي الشعب كذا أي كتامي أنا ديليفر قرينا يا aan rajaynayo insha Allah ta'ala inaan halkan ka soo saarno isbeddel kaliya ma aha himila ah laakiin la ajeef gare karo targets anaga aan maxali raahda aan gaari karno inuu ka soo bixi doonaan Zakaria Ahmed Muse TV ga shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah